waa xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Linshobin ee gobolka Streetland oo lagu weyneynayay dhalashada nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana soo qabanqaabiyey Sheikh Maxamed Xirsi Xuseen iyo Macalin Abshir iyo culimo kale oo ka mid ah culimo awdiinka magaalada Linshobin. Waxaana halkaasi muxaadirooyin kala duwan oo ku taxalluqa dhammaantoodba dhalashada nebigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ka soo jeediyey Sheikh Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud iyo culimo kale oo iyaguna ka soo qayb galay xuskaasi. qad jaa'akum min allah nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid oo idin soo gaaray nuur, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam nuurkiisa iimaanka iyo kitaab baa idin soo gaaray kaasoo cad. yaluuxu wayushhadu, waa mid la arkayo oo qof kastuu ka mara kacayo. xasan ibnu thaabit radiallahu tacaala canhu nabiga sagoo ammaanaya wuxuu yidhi wadama allaahu, ilaahay baa ku lamaanay isma annabiyi, nebiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam, ila ismihi, ila ismillaah, ilaahay magacii. qof maanta uu ka ansaxayo miyaa jirta islaamnimo iyo shahaada la-aan? islaamku waxaa lagu soo galaa ashahaadataan, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. qofkii laa ilaaha ila allahu kaliya la yimaada ee ka taga muxammadun rasuulullah, muslim dhaba muyuu noqonaya? may. waxay ka mid tahay shuruudu lislaam. nacam, shardu lislaami bila ishtibaahin ayuu yihi shaacirka, caqlun buluugun cadamu likraahi wallafdu bishahaadatayni walwila, waa inaan labada lafdiya shahaadatayn ka la qira oo lagu dhawaaqa walwila in la xiriiriya. qofkii subaxdii yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allah, kadib nabi maxamed risaaladiisa waan kasoo fiirsanaya galabtan qiraya dhaha islaamnimadiis ma ansaxayso. balaeg shahaadatayntaas oo nebiga lagu weyneynaya calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay inooga dhigay atashahud, taxiyaadka salaada aan uga baxno. sagaal taxiyaad, sagaal tashahud baan kula nimaadaa salaada maalin walba, shanta salaadood sagaal taxiyaad bay leeyihiin. mid kastana waxaan ku leenahay ashhadu an laa ilaaha ila allaahu wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. markaa kadib maxaa kula gudboon ayuha almuslim? waa nebiga inaad salaantaa calayhi salaatu wasalaam, waa nebiga inaad salaantaa. maalin walbaad salaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, qalbigaagu ku nool yahay inaad ixtifaal dhigno oo aan siirada noolayna wax kale isoo kordhinaysa ma ahayn, xubigay baa muujinaynaa. cali bin abi talib radiallahu canhu nabigaa soo guriya calayhi salaatu wasalaam, sida kutubta siirada ay qorayso. waxaan u sababahay yiri ay kutubta siirada qoraan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof aad u akhlaaq fiican oo baarinimo badan oo naxariis badan. sidii Sheikh Maxamed uu noo sheegay, waan soo gabagabaysanaynaa ilaahay culummadii inta wanaagga noo sheegtay ee siiradii nebiga noo akhrisay Sheikh Cabdulqaadir iyo Sheekh Afrax iyo Sheekh Cabdulqaadir kale wadaad yare iyo intii ka soo qayb gashay salawaadka ragga aadka salawaadka u xoojiyey qaadumiintii iyo intii hawshan soo qaban qaabisay, ilaahay ajar xasanaata ka siiyo. Yusuf Cabdalla, dhagaxtuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.